magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12 Agoosto oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabeelle, madaxda ururada dhalinyarada degmada, iyo sidoo kale kan gobolka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid ah madaxda ururada dhalinyarada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo jeediyay kelmado dhiirigelin ah oo ku wajahan dhalinyarada. Labada loogu talagalay ujeeddadeedu ay tahay in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, la xasuusiyo inay tahay maalinta maalin weyn ee dhalinyarada iyagu ay leeyihiin, ay isku xusaan, ay isku weynaystaan. Waana sanadkiiba mar adduunyada dhan oo loo asteeyey, dunida oo dhanna laga wada xuso. Munaasabadda maanta oo ah maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah buraarujin oo la isku buraarujinaya dhalinyarada meel walba ay joogto inay gacmaha isqabsadaan, midnimo sameeyaan, ay horumar sameeyaan, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka bulshada. Maanta waa maalin caalami ah, lama soo koobi karo muhiimadda ay leedahay. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed, markii laga soo tagay dhalinyarada adduunka, dhalinyarada Soomaaliyeed, in dhibaatadii horey loo jirtay inaysan maanta jirin. Maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed 99% ay yihiin dad waxbartay laakiin shaqo yari ay hayso. Annaga ka dhalin ahaan, haddii aan nahay dhalinta degan gobolka Shabeelle ee dowladda Hirshabeelle, maxaa xaq noogu leeyahay? Maxaase xaq u leenahay? Annaga waxaa xaq noogu leeyahay inaan ka shaqeyno amniga, nadaafadda, wax isla wadaqabsi, wada tashi. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadan 12 Agoosto oo dunida ay u asteysay in dhalinyarada lagu xusuusiyo doorka ay dunida ku leeyihiin, caqabadaha haystana looga hadlo. Maadaama annagana aan qayb ka nahay dhalinyarada adduunka, waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano maantana qaybteena aan ka weyneyno. Markii laga hadlayo dhalinyaro, runtii waa lafdhabarka bulshada amaba ummad walbaba. Waa ku faraxsanahay inay qayb ka tahay in maanta loo dabaaldego munaasabadaasi si loo muujiyo kaalinta dhalinta ku nool dunida, gaar ahaan kuwa deegaanada Hirshabeelle ay kaga jiraan dabaaldega munaasabadda 12-ka bishan. Maalinta dhalinyarada adduunka, waxaan leeyahay marka koowaad dhalinyarada Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Hirshabeelle. Waxaa laga yaabaa maanta dhan waxaa la dhahay dhalinyaro keliya meeshaan fadhis, laakiin odayaa fadhiya, oday keliya idinku dhex jiraana, horta inaad xustaan ay ahayd. Wasiirka Ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Sane Maxamed, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay 12 Agoosto u leedahay dhalinyarada. Taas oo looga hadlay in arrimo badan oo ah in aan keligu tegin hambalyo, laakiin talaba badan fadhiyo si dhalinyarada ay u samaystaan shaqo abuur, nabadda, iyo ay ugu shaqeeyaan amni darrada wadanka ka jirta. Sidoo kale Soomaaliya dhalinyarada waxaa ku haysto dhibaato aad u weyn. Markaan ka hadlayno dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta runtii waan hambalyeynaynaa, laakiin waxaa jirto culays farabadan oo ka jira. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cayte, ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin dhalinyarada, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa isku xiran oo midaysan. Shaashaa baa si fiican u sheegay, xuska macno badan ma laha, dadku waxaa la xasuusinayaa maxaa la yidhaahdaa awooddooda, mararkooda, iyo bulshada inta ay ka yihiin, dhammaanna intii ka hadashay baa maxaa la yidhaahdaa intaa dhahday. Ayadoo la ogyahay Soomaaliya hadda waxaa la sheegay 70 iyo maazaada dadka ku nool dhalinyarada. Adduunkana waxay dhahaan inta badan half 50% inta adduunka ku nool dhalinyarada. Haddii la gaaro 2030, haddii la gaarana 57, dadka waaweyn waxaa ka badnaana dhalinyarada. Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha